أفر سؤالات وأديات مهمة هو سنة كسته الرانتيسة أما الضبية قضيسة أما قبديسة إنتو بكو أنفعية لكن واحد اليوم مركي بلاوي هنا يكون في عيه هنا 2024 بلاوي سأفر تنسؤال هدان سويدين حائه ارتاقا وحلقي يابا إن فرصة تربضن إجران وكوريا لا لكن أدن كفاية دي سنكرة حين دابي داس فيري كوي هوري كمين نغون كران أما با وحلقي يابا حين دابيو نفسيا أو أذيقا أتسكتنا دعيسي إنا إنو كوشمين كيف استيل وحلقة يابا إن فكرة ذو الأمن سنتهاي أو قربطوب كوهية أو هرتاغن هرمرك النفط هذا إن يجران فكرة ذاها سدادا كهدلين سنة كي لبادكون يلاباتني سدح ذي واكا سيجي استي وحانا إنو سودو إن شاء الله سنة كي لبادكون لباتني أفرد حلو اللي بواد مغالك فيرسان يسيد أما هدها هذا أو اللي بجيرو قبقبدا إن سنة كي لبادكون لباتني سدح وي مال مكدميهين أما حلو كلا هذا مروا لبوحان ربا إيناد بالإسويدي سيد أفر سؤالات وآديات مهمة وصنة كستهو الرانتيسة أما الضبية قديسة أما قبديسة إنتو بكو أنفعية لكن واحد اليوم مركي بلاوي هنا يكون في عيه هنا 2024 بلاوي سأفر تنسؤال هدان إسويدي جواب في عنا أنو هلنو وحيلتها هاي إن وحويني كتر الدونتو إن شاء الله هر مركينا إي وحيابها أنتيك سنينو سؤال شكوبة دي مهمك أو حوية سبب واي Why at uddaleysa? Why ay tahay inaad isu bedeshid? Maxaad u bixineysa qiimo tira badan? Maxaad isugu dadaaleysa noloshaada? Maxaad u rafaadeysa? Maxaad u soo jeedeysa habeenna badan oo ay laga yaabo dadka dhigaaga inay iska raaxaysanayaan, maqaayadaha fadhiyaan, xeebaha ay joogaan, whatever why? Su'aashaas haddii jawaab u heshid, waxa ku fududaanaya jawaabaha su'aalaha kale ee soo socda jawaabahooda. arinta muhiimka ana waxa weeye su'aashaas cid ka jawaabi karto ma jirto oo aan adiga ahay sababtoo ah adiga og waydaada adiga og nolosha waxa ku joogto adiga og waxa aad damacsantahay adiga og qoyska aad ka soo jeedo adiga og duruufaha ku haysta hatta waxyaabaha saameynta kugu leh waxa ka mid ah korriinkaagii hore ee laga yaabo inuu carqaladeysnaa culays badan ka jiray dhibaatooyin ka jiray in waxyaabaha ku haysto uu yahay laga yaabo marka why isweydii su'aal Why u iilinaya isaga why u igu dhagan yahay why aan baastigi iyo maadigi iyo waxyaabihii i dhaafay aan mar waliba u go'anaya su'aashis marka aad ka jawaabtid kadib waxaad u gali kartaa su'aalaha kale waxyaabaha i dhahan waxa kamida leadershipki iyo hoggaanka hadii hoggaamiyuhu uu helo why xoogan how way u fududahay hadii uu helo sabab xoogan oo uu dagaalamo oo uu dadaalo oo dowladnimada iyo shirkadiisa iyo mashaariicda iyo shaqaalaha uu wado sabab ka dambeysa waxaas wuxuu ugu dadaalayaa haduu haysto oo solid oo adag sida waxaas loo qabanayo how i way fulan doonta marka waydaada si fiican uga fikir qof waliba waa loo baahan yahay inuu liis qaato oo buug iyo qalin inta qaadato tax waydaada waydu way tiro badnaan karaan adigu laakiin ugu dambeyntii full potential kaaga inaad gaartid inaad qof horumarsan oo dhamaystir noqotid waay aad u gaari laadahay isweydii su'aalahaasi su'aasha labaad ee muhiimka ah waxa weeye haddii dad kale ay gaareen oo horumarkaasi uu dad kale u soo ragalay why not you adigu muxuu kugu soo ragali lahaa calafkayga dhiman aniga waa iska sugayaa of course jawaabahan kamid noqon kara calafkaaga uu dhinaan karaa waa sax qadarta alle iyo muxuu ahaa xilligeeda imaanaysa waa sax laakiin arrin kale jirto arrintaas waxa gadaalha ugu dhicin hana ku mashquulin qadarta alle sababtoo ah qadarta alle ma aha wax khilaaf ka taagan yahay ma aha waxaan ka wada hadlayno runta markaan kuu sheegana maba aha wax loo baahan yahay in badan in laga dhaadhici sababtoo ah waxa aniga aan aaminsanahay inaad tahay qof muslina aaminsan qadartu xilligeeda inay imaanayso lagana horumari karin lagana dabadici karin laakiin caqliyaad leedahay xikmadu ilaahay ku siiyey waxbaad ku dadaalaysaa maalin walba qorshooyin aad dejisanaysaa armay suuragal tahay sababta aad u horumari laadahay sababta aad tallaabo u qaadi laadahay sababta aad u gaari laadahay full potential kaago in maskaxdaada qaybaheeda dambe already ay qolo kale u xiran tahay inaad sanduuq ugu jirtid dad kale in already qof indoctrinated ah ama programmed ah oo la programmiyey oo balaayo laga dhaadhiciyey amaad tahay amaad ka mid tahay dadka aaminsan lacag in la sameeyo horumar in la sameeyo noloshaba looma joogaba sidaa aaminsan lacagtu waa shay xun lacagtu cadaab bay ku horseedaysaa mustaqbalka iyo wax la mid ah dad aaminsan haddii sidaa aad tahay qolooyinkaas aad ka mid tahay oo xayndaabyadaas dadka ay hayaan aad ku jirtid good for you wax ku anfacaya weeye haddaad ku qanacsan tahayna khalaas waa dhammaatay oo adiga iyo danahaadi weeye
لكن وحا صورة قلا وحيابها الله هرمري لاده أو potential كو أدلقاري لاده ما لها التكسنيسو أدلقاري لاده إنه كم يتهي حين داب كاس لغيابو إن قلوك لا يكود جيل أما بأدوغو آد دورته إنه كم ينقوتيد إنه مر والبو آد أقاق ماكتيد با دربيغي إنه كود عيسا صورة قلي سويدي مركا إن أو أرنتاس جد هدو إن جيرين أرنتاسنا وحيابك لا أياجرا أو أدغا هرمرك كوديدن sida haday soo sheegana cid kale ma ogaan karto adiguun baa ogaan kara way fiicnaan lahayd waana jecelan lahayn qof waliba oo idinkiina kamid aan mid mid intaan ula fariisto aan hoos u sala fiirino why not you laakiin sura gal maaha oo hadii aan damco inaan idinla kulmo mid mid waxay qaadan kartaa dhowr fac ama waxa laga yaabaa weligeed inayna sura gali laakiin haddaan isla joognaado isweydii su'aalahaasi tii hore waxay ahayd inaad warqadii qalin qaadatid waydaada aad tahrid tan labaadna waxa weeye aniga maxaa i hortaagay maskaxad leedahay dadkii kulamidka way hormareen dadkii kulamidka waxbay samaysanayaan dadkii kulamidka cibaadada way kaaga fiicayaan dadkii kulamidka hantida way kaaga fiicayaan dadkii kulamidka hormaray samaynayaan isku maskaxbaati maskaxbaad leedahay maskaxbay leeyihiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ku doortay ayagana wuu doortay aqligii waad leedahay waxa laga yaabaa inaad shahaadooyin wadatid laakiin still waxa laga yaabaa in fikrado aad aaminsan tahay oo garbaduub kuu haya oo hortaagan horumarka naftaada inay jiraan fikradahaas haddaadan ka hadlin haddaadan hoos u fiirin haddaadan baaritaan ku samayn ilaahay subxaanahu watacaalaana xiti qofka bini'aadamka wa anna sacyahu sawfa yura qofka wuxuu u dadaalo unbaa ayuu helayaa ilaahayna eed kuma yeelanayo mar walbana eed kuma lahan adiga ayaa qofka muxuu ahaa isdibrigii su'aasha saddexada isweydiinaysa waxa weeye hadday tahay aniga inaan hormaro hadday tahay dadka kale waxay heleen inaan helo Why not now? Hadda maxaan u hormari lahaa? Maxaan hadda horumarkayga u bilaabi lahaa? Maxaa i hortaaga? Waxa laga yaabaa in fursado tiro badan ay jiraan oo ku hor yaalla, laakiin aadan ka faa'iideysan karin. Xayndaabyadaas fiiri. Kuwii hore ka mid noqon karaan. Amaba waxa laga yaabaa xayndaabyo nafsi ah oo adiga aad iska dhaadhicisay cidna aynan kugu shubin oo ah inaad horumar gaari karin ka dhalatay cid. Muxuu ahaa masaakiina ka dhalatay waxaan baasoonu lagu wareeriyo 4.5 wax la midka ah that's false beenta ugu weyn ee laguu sheegay ama aad isu sheegtay waa taas midna ogow xilli ka munaasabsan ka qaalisan oo horumar shaqsiyadeed qofka uu samayn karo sida la sheego hadda dadkii hore iyo dadka dambaba weli sooma aynan marin waqtiga hadda la haysto marka la eego fursad waxaa jirta cajiiba oo aad iyo aad u ballaaran adduunyada siday u horumartay horumarka nolosha meesha laga gaaray internetka sida muxuu ahaa waxyaabaha uu bedelay of course internetka dhibaatooyinkiisu leeyahay iskuma haysto laakiin ma inkiri kartid ma diidi kartid ma ka go'i kartid waxaad u baahan tahay inaad embracing ku samaysood qaadatid kadibna aad u isticmaashid faa'iidooyinkaada diintaada ku horumari aqoontaadii ku horumari businesskaaga ku samayso ganacsiyadaada ku samayso mar walibana ha ku koobnaanin sanduuq yaroo meel ku jira xaafadda aad joogtid ka war magaalada aad joogtid ka war dalka aad joogtid ka war ma ku koobnaanaysaa maya global adduunyadii oo dhan ayaa macaamiil ku ah waagii horeo sandaqadaada ay wax ka gadan jireen afarta qof ay ku hortaagan maaha maanta macaamiil waxaa kuu noqon karo kumanaan ku kala nool dunida daafaheeda adiga ayay kugu xiran tahay su'aasha saddexaad ee muhiimkan hadda kuu sheega why not now hadda maxaan u samayn la'ahay si fiican isu weydiiye in 2024 maxaan qaban karaa 25 maxaa ii qorshaysa rag bay u dejisan tahay 2030 inkastoo aad dhihi kartid dadkaasi waa dowlada iyo wax la midka meelahaas adigu dheer ha aadin 5 sano ka war 3 sano ka war 2 sano ka war 1 sano qorsho ma dejisan kartaa in aad rabti inaad gaartid 1 2 3 4 kadibna 1 2 3 4 kaasi aad dejistid qorshihii aad ku gaari lahayd oo iyaga ah su'aasha afraad ee muhiimka waxa weeye haddii intaasoo dhan hore aad uga soo jawaabtay oo aad igaar fiican tahay ama gabadh fiican aad tahay meesha aad joogto maxaa ku dhigay markii meeshan aan joogo su'aashan ah why here halkan maxaa i dhigay bal su'aasha isweydiin halkan maxaa ku dhigay haddii inta horeo dhan okay ay kuu tahay oo aad ogtahay sababtaad u nooshahay oo aad ogtahay horumarka aad samaynaysid oo aad tahay qof aad iyo aad isku xisaabtamay maxaan u horumari la'ahay maxaan u gaari la'ahay awooddeedii oo dhammaystira maxaa ganacsigayga muxuu u kici la'aya maxaa caruurtaydii ay muxuu ahaa iishan u noqon lahayn kuwa guulaystay maxaa aniga iyo odagayga 24 saac khilaaf isugukay dhex jira maxaa muxuu ahaa xaajiyadaydii ay u toosi leedahay maxaan u marayaa guurkii 7aad 7aad 8aad sida ragga qaarkood ay sheekeeyeen oo mar waliba haweenay kastoo timaada aan u arkay inay balaayo baastaa
أنا كمانشن محايدي واي هي سويديش سؤاشس سؤاشس جوابتي لو حلقية أبا إني كتما دو ميلا أبا كفل وآه صورسيغا إيو أصل كمانشا أدوح أراد سنيسد عاوناد دا إيو كالما دا مانشا أراد سنيسد أيا لغي أبا إنا سفع عنو هبسر ميبي إنا دادكو حرنتا ميبي إنا علي إيا عبدي أمسنت إني كعاونا يان energigaagi waqtigaagi muxuu aha isha awooddaadi maskaxeed waxa laga yaabaa inaad ku bixisay daba oradka shakhsiyaad iyaguba nuqsaantoodi la yaaban markaas adigu kula sii yaaban yihiin warheed ninkan waxa nadab ordayo muxuu aha waxna waydiisanay marka aan ku sheego marka meeshan waxyaabaha ku dhigay waxa kamid noqon kara in meeshii saxda ahayd adan wax u raadsan awooddaadi hadda ku tashatay oo aad dadaashay او اد هبين سو جيدي او اد بي اتش دي قادتي او اد ماستر قادتي او اد باج قادتي او عدي اي كولا يابين لكن وحا صورة قلة وحا كامغن انو يهي ماشي ساحدة اينا دو حقور رايدنين او اكويشن قابك ادو حقور حسابين يسي الهي سبحانه وتعالى فاكتريس كاسي انو نكمي دهين او اساقبا او امورها يكو جرم لذلك براكذي لغا قادي قف ولبا او اعتماد النفتي سوو دالة قف وليبا او اسكود دايا انو كيليجي واح قبصدو او دنباينتي وفشل ما قف وليبا او ارميه سوطن كوحير الهي سبحانه وتعالى كدبنا الددال كدرا ماشي لقارتبا ووقول يستعى ادوغو مركا اسكهوبي ارما ارمهان اياقاهي اد اوكاشاني سي دد ايا النفتا دا كيليا او اد الاو سنتهي او اد بدنه او اد الاو سنتهي مر وليبا الهي سبحانه وتعالى او بارغا اها oo wax waliba la weydiyo laga helo waxa laga yaaba xaaladda aad ku jirtid laftigeed inuu khayr kugu jiro oo hormarada aad raadinaysid ay shar kugu jiro oo isaga uu ka celiyo laakiin waa hadii markii hore isaga aad ku darsatay ikhtiyaarkaaga wadaalika istikharada waxaaba culimada noo sheegeen waxa kamid ah in qofka bini'aadamka loo baa qofka muslimka in loo baahan yahay markuu istikhaareysanayo in dooxiisu uu horo u dooran oo de qof arintiisu meel u taalo ilaahay ila kala doorsiina uu leeyahay waxba ma yanfaash way fiican tahay qofka inuu submission islaamnimadu waa isdhiibid inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala si buuxdo isugu dhiibo umuurihiisu dhan isaga uu u bandhigo ma malayn kartid nolosheyda aniga shakhsi ahaan cabdi wahaab waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala inta aan ku dadaalay ku dadaalay ku dadaalay anigoo isaga ilowsan اما برايورتي نمبر 1 انا كدغن اسغه ماركيسي هوراي انتن كودالاي كدبنا ان سو نوقد كلغي انتن فريستو يرادو نيو مخا مخا قلدن وخ ولبا سميسي مر دبا ان اوغادي كدبنا مر الله ماركي اسغه ان نوقدي او ميل دو ايغا سي غبيغد بيريد خاي سو داليس انت فيري بس بلاي هيدن ان بلين سايد ماركو هورن هورتيدي كو قرسوناي واكن ما انا فيرين هلكا سان اورادي هلكا سان اورادي هلكا سان اورادي انتي تي لما اركاي سببتو اه isaga wax kasta og markaas aad tartiib lagu tusayaa marka isweydiin ilaahay subhana wa ta'ala baahidaada dabagalkeeda iyo raadiskeeda ilaa intuu ku leeyahay boqolkiiba soddon boqolkiiba konton boqolkiiba boqol waxa loo baahan yahay waxa weeye boqolkiiba boqol inay isaga ka bilaabato kuna dhammaato ilaahay subxaana midda kale waa baari ogow adigoo gaabinaya oo boqolkiiba toban xataa dhinaciisa haddaad soo aadi boqolkiiba siddeetan inuu ku siiya soo sababtoo ah waa baari warkiyo kooban arrintaas kaysira in ka siiyo marka oo ku saabsan arrinta ku saabsan meesha aad joogtid iyo sababaha fursadaha qaarkood laga yaabo inaad u waysid adiga oo dadaalaya dadka muslimiinta waaba caadiya wataan idiin soo sheegayo qofka muslimku duruufihiisu waa iska tiri badan yihiin ilaahayna priority number one inuu u noqdo ayaa loo baahan yahay laakiin tusaalaha rabo inaan idin siiyo waa tusaalo aan qof muslim ahayn ku dhacay nin la yidhaahdo professor Clayton Christensen waa macallin buu wuxuu ka ahaan jiray Harvard Business School wuxuu dhintay 2020kii waa ninkii asalka lahaa fikradda la yidhaahdo disruptive innovation ayuu laa nin caan wey haddaad ka raadisid hadda Google kuwaad heli kartaa Clayton Christensen qudbadihiisa iyo nin aad iyo aad muxuu ah management thinker u ahoo cajiib ahaa hadda ka hor ayaa waxaan ka dhagaystay muddo dhowr 12 sano ka hor waraysi lala yeeshay oo uga hadlay nolosha gabagabadeeda iyo waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la dhinto ninkaas oo gaal ahay oo muxuu ah diinta aan shaqo ku lahayn ayaa ugu dambeyntii wuxuu yidhi waxaan ogaaday in waxa dhan ee loo dadaalayo su'aalaha la weydiin doono hadhow dambe ay noqon doonaan nicmadii aan ku siinay maxaa dadka kale ku tartay
إن الهويدين دون مركو لذلك وحن كنت داليا إن فكرتين عندك قاسي ما كتاس ومحوها هاي إيشك فكر السقة وسقار وبه لكن هذا تسيء ويكتد دينتي إسلامك يوحي إنه طبقة يا أيام ما ليس وامدنا مرك وحوي رجع يا أنو ترتمي هذا كله جعل أنو ترتمي دتك إلى ترتمي وحان أها قفك وفيا وهو مناسب سن وهو أقان تبدن وهو خبرة تبدن أيانها أنا قمل بي إي تي لي إن لأرنتا سي أنكو قولي سندور كمباني وين بوها بورد كيبا شري وحالي ري برفسور كأدو في عيني هاي لكن هبل بأنسينو هبل بالسي أنا قوان يابي حريري تلك مواليهين ما أديكي كاتيكي كران حدانا جغا كالي أو أيان دا مكسو وريغتي أيا سيدي أو كالي ولد عادي حدا وحا كسو وريغتو يري مدد أسي طبا نانسانو ديب مركانو إيغو يري جغوين كاس إن أنوايو فإذا بدنا يوجد لكن أنا مركز وحنا أمسنا إني قلدمين إياها إني أرنتاس إياها أي دافين صابتوا أنا جاي أقلمي وحيا بها أنسمي هرمرة أنسمي مملين كرتيدو رهاي جوين كصدان قبل لهانا إما إن السورة قلة مركز وحنا كوضع إلهي سبحانه وتعالى أموره سئي هوشي سئي السجع إسكال لكن هذا الشغل كوتا الوامح كم متنك أمورها هكجرو day to day جاها ما جاري كرتيد كليجا no matter قال يا مسلم عدة دون ذا كن فيكون وحي سقى وقلاده أمبا صور قلا سنة كلا بدو كن لباتني أفرت مكود ذلك كرنا إلهي سبحانه وتعالى إن أجندها أن سقى صور مرنو ماشي نحدا يقلال أن جين لهين صور قل منوتها إلهي سبحانه وتعالى أموره نورن سقى إن نودي بنو ما بلاوي كرنا حدا إن 2024 إلهي سبحانه وتعالى أن بلان كلا قلنا عبادة ذينا وحيابها أن رادينينو كل السقي أن خالص وغرقنو ونوكل يلنو وصورة قل لكن هل مدوا آمن سنة يعني حدي أن طلابة أسقادنو guaranteed ها إنو نسين دوانا وحا اللوحة أن رمنو يكبضن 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 يفرحات تربضن وآن اندريمي لكن هل مد وكشك السنة إنان إنغا يلن وينو جيسي نمداس يكل سوني دا إلهي سبحانه وتعالى إنا ساينتا وكل صنعنا طلابة أسقادنا all in كدبنا عمنا هن إلهي سبحانه وتعالى كبريا إنو إنو بركيو وقت جينا وحبا ما هقاقيان مر وليبا وحبا كو ما هقاقيان برشو سياسة عالم كان كلي قرعسي وحدونا هذا إن الله إنتا إساقا وكما قن يهي إكويشن كإيقابك أدوح أودي جنس مر وليبا أن حصوصنا نو إلهي سبحانه وتعالى إن إساقا وينديسا يهوشيسا يوناغيسا وكميدي هاي ان امورها انغا اول وان كوسو غبغبينيا marka mar waliba hor marka noloshaada inta adiga uu kugu xiran yahay ayaa ka badan inta uu ku xiran yahay qof kale shirkad kale siyaasad iyo wax la midka tusaale yar hadaan kuso qaato hadaan kugu soo gabagabeeyo soo ma taqaan dad siyaasada ku dadaalay ku bixiyay $100,000 $100,000 habeen iyo maalin agtaagna madaxtooyii xafiis kale wasaaraha ku jabay waxna aanan helin ugu dambeyntii u tartamay darajo madaxweynenimo waxba aanan helin ugu dambeyntii ma jiraan maxusan kartaa qolo xaafadahooda joog oo dawladdi markii hal la dhisa la yiri inta loo yeeray kaala la yiri la bariyay jagana loo dhiibay iyagoo waxba bixin oo kubi banaanka joogo jabay intay fiiriyeen oo dhahay waqtigan muwaalay aniga dadaalo oo jabayba la ima siinine ma taqaanad noocaas of course way buuxaan taa waa siyaasadii ganacsiga ka war jagooyin loo tartamay ka war hay-ada loo tartamay ka war anigaan idinla hadlayo intaasoo jago ayaan u tartamay inta hadda aan xasuusto 10 sano la soo dhaafay oo aan waayay gadaal markaan u eegana waxa aan qabsaday kadib ma aanan qabsan lahayn saddex marka loo dhigo meel kamid ah because xindaabka sangeli lahaa riyada aan haysto iyo mashaariicda aan galay iyo horumarada aan sameeyay iyo riijka iyo dadka aan gaaray ma aanan gaari lahayn waxaan geli lahaa muxuu ahaa box kooban waxaasoo dhan ayaa waa markii iskale ilaahay subxaana wa taala isaga mar waliba arrintiisa aan ku arrimaha ku xir mar walibana uu damaanad qaadayaa isagu inuu ku caawin doono ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo barakeeyo cimrigeenna cibaado suubanna waa rajaynina guul barwaaqo cibaado caafimaad dhammaystiran ayaan rajaynina